kulanti wacna qiyaarta gacmo furan ku soo dhawaada in badan oo nagamida waxay la daalaa dhacayeen xanuun muddo badan hayay oo of iyo oodin dhaqtar walba la aadeen meel walba ee la tageen la yiri waxba idiima qaba karno gurigiina ku laabta hadaba waxa idin tusi doonaa fiidiyowga labaad aad iga sugeyseen oo jirka dhan aan ku kala saaray jimicsiga ugu koobaad waxaan kala furayaa simanka dhan walba ayaana ka kala furayaa waa u jeedin qaybta lugaha hoos ayaan dhigaa jilbahaana waa kala furayaa markaas anigu sinteeda marna gadaal geenaayo marna hore keenaayo dhulkana xogaa inaan fariisanaayo amalka dhigaayo angalkaana si fiican ayaad uga jeedin qaabka ay noqonayso ka bugasho wacan jimicsiga labaad wuxuu u fiican yahay qaybta dambe ee dabaqanaanta iyo dhabarka qaybta hore inuu yaani jas uu kala reebo kala jiido si uu u jucdo markaas qaybta dambe ee dabaqanaanta lugtan dhulka ayay ii taalaa lugta kaleeta ayaan ku soo jiidayaa qaarka horena dhulka ayaan ku celinayaa dhinaca kalena sidii oo kaleeto ayaan sameynayaa jimicsiga saddexaad waxaa markaas xoogga ku saarayaa qaarka kore ee dhabarka weliba carjowda qaybta hoose ee garbaha ka hooseysa carjowdiisa sidoo kaleeto hiibskii gadaal ayaan geynayaa gacme dhulka ii yaalin horey ayaan aniga dhan iswada keenayaa anigoo markaa sidii libaha camal kor qaarkayga hore usoo qaadayo jimciska afaraad wuxuu khaas u yahay garbaha iyo qaybta garabka ka hooseysa ee dhabarka maaragta balbalada la yiraahdo ayuu khaas u yahay halhal gacan ayaana u samaynaysaa kor ayaa u jeesanaysaa haddana hoos ayaa usoo jeesanaysaa jimicsiga shanaad waxaan xoogga ku saarayaa inaan stretching fiican aan siiyo seedadka weliba lugaha qaybta hoose iyo cajirka iyo qoobka inaan flexibkiisa aan sameeyo iyo sinta labada lugba sidaas ayaan ka sameynayaa videoga kaleeto xigo ayaad waxaad ka arki doontiin markaas anigoo angal walba ka gelinayo lugta qaybta aan u kala furfurayo ilaa simanka ilaa iyo qoobka wax walba la socdo jimicsiga lixaad waxaa aad u kala furfurayaa sarcaha simanka gudaha banaanka everything banaanka haddii ay ahaaleed haddii gudaha aalad qoobka hadduu ahalahay flexiga hadduu ahaalahay lugta dhulka taallo waa arkaysaa gadaal markay aadayso inaan stretching yar siinayo dhinacan inaan angalkan ka gelayo haddana angalka kale aan ka gelayo videogan ayaa ugu dambeynayo videogan xigo intaan la kulmi doono kii caloosho keliya ayaa inoo hareen waxaan idinkaga degayaa ka bogasho wacan noqdo kuwii ka faa'iidaysto isbeddel fiican sameeyo insha allah oo meelkana carafay cci
فيديو جحقو لصعد علاشة ديار هذا. Stay mirror.